waxaan runtii aad iyo aad idinka mahadcelinayaa in halkan si sharaf leh ugu soo dhaweyseen. Waxaan isleeyahay halkan hadalkii milga ahaa ka isku odhanayseen iyo kii laydin odhanayaba waa laga yidhiyo hadal halkan milgalaa laga wada yidhiyo. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala in ilaahay tawfiiqda iyo muwaafaqo inagu siiyo oo alla inagu guuleeyo oo inagu gaadhsiiyo waxaynu doonayn. Waxaan anigu guddoomiye ahaan ee xisbiga guddoomiyaha laga doorto, laakiinse waa la dhacay oo waa la soo shaqeeyey. Ilaa 6 sannadood baan iminka ii tahay intaan la shaqeynayay. Xisbiga rag nimba maalin buu imanaya, waa xisbi qaran, waa xisbi la doonayo inuu ummadda reer Soomaaliland daraf ilaa daraf isku wado. Xisbigu waa dowlad yar, waa dowlad yaroo hannaanka dowladeed la doonayo inuu ka muuqdo intaan dowladnimada la gaadhin. Waa sallaankii loo marayay dowladnimada, marka isaguna waa dowlad yaroo hannaanku u yaalla waa idinka arkayo. Hadday yihiin xubnaha la magacaabaya shadow ministeriska la yidhaahdo ama xogayaasha wasiiradiisii matalaa, wasaaradihii dowladdii matalaa, golaha dhexe baarlamaankii buu matalaa, oo baarlamaankii dowladda ayuu matalaa oo wuxuu ansixiyaa. Xubnahan guud ee shirweynuhuna waa waxa sharciyeeya dhammaan laamihii kala duwanaa ee doorta. Marka horta xisbiga aynu dhisnay ee nimba maalin yimi aynu doonayno inuu talada dalka hanto, aynu doonayno inuu mustaqbal dheer jiro oo dalka iyo dadkaba anfaco, wuxuu u baahan yahay inaynu wada ilaalino. Waxaan u baahan yahay inaynu ku wada tacabno, iyadoo laga yaabo ragga halkan jooga in jifi u ahaayeen oo ka soo shaqeeyeen oo ku soo tabceen oo soo maalgeliyeen rag ka mid ah, haddana waxa la doonaya in la wada yeesho ka xalay yimi iyo ka berri iman doona inay ka muuqato in la wada leeyahay, inay ka muuqato in la wada leeyahay. Aniga iyo ragga iga dambeeyey ku iga horreeyay yimina waxay u muuqanaysaa tilmaanta xisbi inuu xisbi la wada leeyahay yahay. Waxaan insha allahu tacaala rajaynayaana inuu xisbigaasu noqdo xisbi raaga oo waqti dheer jira, oo noqda mid cidiba cid ka dhaxasho jiilba jiil ka dhaxla biidnillaahi tacaala. Waxay iska badan dadkeena hadiya jeeraale ama xiisaha ama inaynaan hannaanka dowladeed ilaa 6 sannadood aanu inoo korino. Hannaanka dowladeed haddii hay-adaha kala duwani kori waayaan oo xisbiga hay-adihiisu kori waayaan, oo marba mid la maqloso oo marba mid meesha ka baxo, in dowladnimadan waxay noqonaysaa dowladnimo hagaasto aan kurin, dowladnimo hagaasto aan kurin. Waxay ku fiican tahay in xisbigu xisbigaa dowladda dhalaya oo dadku meel kale ka iman maayo dadkii xisbigaa imanaya, inuu xisbigu dhisan yahayo uu dhaabadaysan yahayo uu noqon karo wax lagu kalsoonaan karo. Waxaan uga socdaa xisbigaa marka laga tago hawsha kaambeyn iyo doorasho iyo dowladnimo aynu baadi doonayno, xisbiga laftiisa aynu tacab gelinaynaa oo dhisaynaaye, waxaan idinka codsanayaa inay la dhistaan. Waxaan ka codsanayaa inaynu sidii uu u dhismi lahaa ee u noqon lahaa wuu soo dhismay imakabe koritaankiisa meelmarkiisu sidii u dhismi lahaa, si uu dowladdu u dhalaana ay u noqoto dowlad macna leh, inaynu insha allahu tacaala haraay la qabataano aynu dhisno. Kama warwarsani xaasha inuu haddii tarta lala galo inuu xisbigan cidna yacni looga warwaro oo ururo dhalan doona iyo qaar iminka jooga tooni looga warwaro, xaasha ugama warwarsani. Xisbigan insha allahu tacaala xisbi loo warwaraya maahe, waxaynu doonaynaa inuu noqdo xisbi noqdo dadku mid uu ku dhaato dal iyo dadba, dal iyo dadba mid noqda mid hanta dowladnimo wanaagsan
isaguna noqdo mid raandhiis dheer iyo waqti dheer jira uu noqdo baynu duulina waxaanu ku jiri karaa sidaynu u dhisno haddii Allah wada ogolaado waxaan igana aan iga ballan oo sidaan markay shirweynaha ka hadlayba ballan qaaday xisbiga meel walba loo mari karo iyo tallaabo kasta oo sharcigu noo ogoliyo waa qaaday ama muuse xisbiga ha furo ama wuxuu doonaa ha sameeyo xisbigu insha allahu tacaala wuu jirayaa ugana gaban maayo wixii uu sharciyadu leeyahay cidna uga gaban maayo wuxuu sharci u leeyahay cidna uga gaban sharci darana yeeli maayo wixii sharci daraana ma yeelayo haddaynu nabad qabno waqti kooban baa inaga xiga dowladnimada haddii allah u dul ogolaado waqtigii doorasho intii sadka geela la sugu jiray sadka geela hasha intii la sugu jiray in ka yar baa inaga xigta dowladnimo haddii allah u dul ogolaado dowladnimadana cidda ka baryamayna waxaynu ku dhalinaynaa waxaynu ku dhalinaynaa doorasho dadka reer Soomaaliland aynu ku qancinno inuu xisbiganu ka wanaagsan yahay kuwa kale jooga waa ay ku qancaan waxaanu salaynahay haddii allah wada la ogolaado maantana waynu ka sii kordhinaynaa waxaana kugu nadiira tallaabadii labaad taa hore saddex gobol ayaynu ku guulaysanayo ahaa saddexda gobol ee bariga tallaabadii labaadna waxay tii baarlamaanka iyo deegaanka waxaynu ku guulaysanay shan gobol berbere mooyaane shantii gobol kale ku guulaysanay afartii uu kulmiye haysan jirayna hargeysana waa lagaga adkaado inaga meerkiina qaadanay ay qaateen isbahaysigii afartaasuu ku guulaysan jiray kulmiye markii horeba waa arrimanka kulmiye berberena waynu kaga daraynaa lixda gobolba waynu kaga guulaysanaynaayo inta aan sheegayna idinkaa saldhigu noqonaya waa waxay caawa idinkuna u shirsan waxba la idin tilmaami maayo sidaa uga shaqaysaan saldhiga ugu noqotaan ayaa dadka reer Soomaaliland kale insha allahu tacaala ugu soo hiloobayaayo ugu soo hiranaya tala iyo ismaqala shalay oday baa ka tilmaamo waa la idinku sheegi jiray insha allahu tacaala way muuqan doontaa maanta wixii aad ku meel marisaan ayay ka muuqan doontaa aad baa mahadsantahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus